diyaaradaha ayaa sheegay inaysan shaqeyn garoomada qaarkood maadaama diyaaradii ka duushaa Kismaayo ay toos u aadeysa magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay inay waayeen diyaaradihii aadi jiray Doolo, Garbahaare iyo Dhoobley. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada ku leh magaalada Kismaayo ayaa dhankooda sheegay inay saameyn ku yeelatay xayiraadda dowladda, waxayna ku baaqeen in dowladda dhexe ee qaada xayiraadda ay ku soo rogtay deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku soo rogtay amar shirkadaha diyaaradaha ee aada magaalada Kismaayo kana soo baxa, waxayna waajib uga dhigtay in ay soo maraan magaalada Muqdisho. Markana Soomaaliland ayaa waxay ka hortimid heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo midowga Yurub ay kala saxiideen 31 bishii la soo dhaafay Agoosto sanadka 2019. Waxaa heshiis magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku kala saxiiday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ka socda midowga Yurub. Heshiiskaas oo ku saabsanaa mashruuc lagu magac daray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee geeriyooday Injineer Cabdiraxmaan Yiriis oo laguna dhisayo wadooyin ku yaalla magaalada Muqdisho iyo Berbera, hay'adda heshiiska qaybta dhismaha magaalada Berbera waxaa kasoo horjeestay Soomaaliland. Soomaaliland ayaa hamaamusha wadooyinka waaweyn oo ku yaalla magaalada Berbera. War saxaafeed ka soo baxay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan Soomaaliland wakiil uga ahayn taaquleed dhanka caalamka, islamarkaana meel ka mid ah Soomaaliland aysan maamulin dowladda federaalka mashruucna ka fulin karin. Sidoo kale war saxaafadeedka oo aada u dheeraa ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan wax mashruuc ah ka fulin doonin deegaanada Soomaaliland, waxaana tallaabada heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Yurub lagu sheegay inuu yahay mid ka hor imaanaya heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku gaareen Ankara iyo dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale war saxaafeedka ayaa lagu sheegay in markaasi Soomaaliland iyo shacabkeeda ka xun yihiin in qaaraanka lagu soo qaado magaca ama deeqbixiyaasha midowga Yurub uu adeegsado in laga waxyeeleeyo jiritaanka iyo dhawaqa kasoo yaray dowladda federaalka Soomaaliya oo adeega keliya kala goynta shacabka Soomaaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana uu jihinayo heshiisyadii hore loogu galay Ankara iyo Jabuuti oo ku aadanaa in aan mucaawinooyinka iyo weliba horumarka la siyaasadeen sida war saxaafeedka lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la yidhi annaga oo tixgelinayna qodobada kor ku xusan aan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoodo falalka dhaawacaya xasilloonida gobolka kana mashquulin wax ka qabashada dhibaatooyinka ragaadiya shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Tallaabo kasta ee qaada iyo dowladda federaalka Soomaaliya lala horgeliyo mashruuc kala duwan ayaa dhowr jeer waxaa si weyn uga soo horjeestay Soomaaliland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo markii halkaas uu la wareeyay aan qabsoomin wada hadallo markaasi la doonayay in lagu dhaadhaxaadiyo Soomaaliland iyo Soomaaliya, iyadoo wada hadallada dhowr jeer la isku dayay inay dhacaan aanan suurtagal aysan noqon. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqe oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan maraakiibta kusoo xirata dekedda magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqe oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ku jira guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in laba sano ka hor meesha uu dalka maraya uu sheegay in hadda uu aada kaga liito, isagoona tusaaleyn u soo qaatay ammaanka iyo dhaqaalaha uu sheegay in hadda ay marayaan si hoose. Waxa uu Fiqi sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, isha keliya ee dowladdu dhaqaalaha faraha badan uu ka soo galo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay lacagu ay ka qaadaan maraakiibta kusoo xirta dekedda Muqdisho weliba ganacsatada, taas oo uu sheegay inay marayso heerkii ugu liidatay sida uu sheegay amniga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadooyinka caasimadda intooda badan la xiray sida hadda loo xirana aysan u xirnaan jirin laba sano ka hor sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya laba sano ka hor meesha ay joogtay iyo maantay way ka hooseysaa kul dhinac kastoo laga eego. Waxaan joognaa dhaqaale ahaan in bisniskii la curyaamiyey, in Al-Shabaab loo fasaxay inay dekedda ka qaataan canshuur. Waxaan joognaa in rikor oo rasmi ah jira markabka ka soo baxa Dubay, Al-Shabaab maana faysigiisa ayay sii haystaan. Konteynar kasta lacagta ka qaadanayaan iyo inta fiiduu yahay waa ogyihiin, waana ka qaataan. Ma rabo inaan xayaysiin u sameeyo, waa koox argagixisa. Runtii dalka aan la degtay ay tahay in la cirib tiro,
لان كان بتجليد وجه ده جدك مقدش تسوي حرينهين لو بس نكور حتى صيدا نو محرنين مرحتويد كلوس وكذا كمان رحويني لان كا هارموني قدرت كسر ماري دي برشين تود ماشي كل مرة يوم وجه ده أو بنت لاني جبل لاني قل مدوب يصاد وستي استيد استيد كلا حيستا مجرو قدرت كسر ماري مدنما يوحي إكسبكتيشن كود وكحو جنا صيدا يعني والله سيكل الصعداء وحنوجي إن دولديه فدولديه أجنبي جاها وأنا مرة هو يسكفوا جيني ومدحوينا أن كمبين كفوق قلي إنه ما رأيتي سيف وينه إني هدا أرميه شؤون في داخلي جها أو هوس إني فرح كل جرا ليتوا على سوق ركرا ليتذن أنت بدن ريبورت يور بحنا ذا فلسة ذا وحدي سيدا مرحلة لقبر أي كحرينه وعسكنا يا waxay soo taraysaa macluumaadka waliba warbixinada ku saabsan in al-shabaab ay lacag ka qaatan maraakiibta ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho taasoo ilaa hadda hay'adaha amniga ee dawladda iyo masuuliyiinta dawladda intaba ay si toos ah aysan kaga hadal inkastoo wasiirka maaliyadda shalay uu la hadlay waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya waraysi uu siinayo wargeys ka soo baxay waddankaas Mareykanka uu ku shaaciyay inay jiri karto in al-shabaab lacag ay ka qaadaan ganacsatada iyo wax ka soo degsada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho laakiin uu sheegay in markan dawladdu ay sanu muqan kubo wax ka qaban kara maadaama uu sheegay in al-shabaab ay kubo ku dhaxmilan dadka ku nool caasimada howlgal dad lagu soo qabtay ayaa xalay ciidamada dawladda waxay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada booliska dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay howlgallo dad badan lagu soo qabtay ka sameeyay xaafada ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah waxay uga fuliyeen xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar waxaana dad ku sugan magaalada Jowhar ay u sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dad badan oo dhalinyaro aha kuwaasi oo la geeyay saldhigga magaalada Jowhar ciidamada booliska ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu arkay wadooyinka dhex mara xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar iyadoo oo mararka qaar dadka baaritaanada ku sameeyay kuwa qarkoodna ay kaga shakiyaan ay geenayeen saldhigga magaalada Jowhar saraakiisha ciidamada booliska Hirshabeelle iyo maamulka magaalada Jowhar wili kama aysan hadlin howlgalka ay ciidamadu xalay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar hase yeeshee qaar ka mid ah dadka howlgalkaana lagu soo qabtay ayaa xaqiijiyay in baaris kadib la sii daayay howlgalkaana lagu xaqiijinayay amniga caasimada Hirshabeelle ee Jowhar ayaa imaanaya iyadoo habeen ka hor lagu soo dhaawacay qorigana laga qaatay askari ilaalo waha mid ka mid aha xubnaha wasiirada dawlad goboleedka Hirshabeelle bamba gacmeedna lagu tuuray saldhigga booliska xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Jowhar nagana soo gaaraya ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid degan isla markaasina isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Jowhar ay yihiin kuwa hagaagsan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Baladeena ee gobolka Hiiran ayaa sheegay in wili qaatay ka taagan yihiin isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga magaalada Baladweyne iyo guud ahaan degmooyin gobolka Hiiran muddo sanado ah lagama isticmaalin lacagaha shan Soomaaliga ah taa beddelkeedna shacabka waxay ku dukaameysanayeen lacagaha doolarka taa oo shacabka ay ku qabeen dhibaatooyin xoogan dhowaan maamulka gobolka Hiiran ayaa waxay shaaciyeen in Hiiran laga bilaabayo isticmaalka lacagaha shan Soomaaliga ah iyagana ay canshuurta ku qaadayaan shilin Soomaali dadka ku nool magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiran ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga ah si ay ugu fududaato dukaameysiga waxay sheegeen in ganacsatada qaar ay ka diidayaan in loogu dukaameysto lacagaha shilin Soomaaliga ah waxayna ugu baaqeen maamulka gobolka Hiiran iyo kan Baladweyne inay wax ka qabtaan oo ay ku adkeeyaan ganacsatada in la isticmaalo shilin Soomaaliga hal la qaato Baladweyne waa ka socdaan waa kan kaban ku iibsaday go'aan ku iibsaday carwo maacuunan jooga wax kasta waa lagu iibsan karaa Baladweyne shilin Soomaaliga waa ka socdaa hal la israac reer Baladweyne ha isku duubnaadaan shilin Soomaaliga hal la qaato oo ujeedaan ama saliid kale ama bur kale ama dhammaan inaan shilin Soomaaliga ku gado wallahi waa isbuuc أنت هذا برامج كان عاود نم حاول هذا. عوي العقد كان كلا وحاول هاي سمارة أو شيل في سمارة جا. وشيل هذا هيبرد مين؟ دقيقة هذا مرة حسنا. عوي العقد كان صوبته أه. نعم شدة نعو البنورة شدة يتا يمد برشيد كل كلي وحوي يا تاسع وحكة قوانيس. مثلا هل دولار أنا قاعد نهيل بقدر أنكر الأرينجلي. هذا هل كدولار لبعضن يوحون كنا شنكون شيلك سمارة جا. taban kun liban ku badanaa shan kun qodaran ku badanaa taban kun ilmaha ma bareeg oo kala siisana marka lacagtaas waa lacagteeni aan ku soo dhaqmi jirnay
waa tii xamar ka socoto weligeedba socon jirtay waana ku qanacsannahay bari iyo raxsan inay noogu wada shaqayso anigoo sarifla aan qaadanayo wixii iga keenaan ka qaadanayo wixii iga doolar wataa iga sarifanayaan waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynhayaa oo aan dhaqaalihii dib u soo celinno oo dadkii qaxay say ku soo laabtaan aan dib u dhisid ku samayno jeebkaan iska xilqaadnay lacagihii aan u dirnay doolar inta dirnay soomaaliga oo magaalada aan keenno si aan ku socosiino darteed oo dadkii aan u naxno oo aan ku talagalno inaan gacanta isbarno xaqayna iyo gacantayna muddo sanado ah deegaanadii degmooyinka gobolka hiiraan lagama isticmaalin lacagaha sheen soomaaliga ah taa beddelkeeda shacabka ku nool deegaanada degmooyinkaasi ayaa waxay dhigeen bannaanbaxyo ay uga cabanayaan arrintaasi taa ayaana keentay in maamulka gobolka hiiraan ay ku dhawaaqaan in la isticmaalo sheen soomaaliga balse ma muuqato ifafaala dhab ah oo caddeynaya in sheen soomaaliga uu toos ugu hirgelay gobolka hiiraan